ಹೈ ಯುಗದ ಈಗ ಸಾರಯೋ
ma faantina faraha ka qaadan rabi laakiin adiga beerti soo galay saaka waxa ka soo wareegay adigu 12 saac uu limi gaarin saaka subaxii bay soo gashay hadana waxa lay bay soo gashay shalay bay soo gashay darad bay soo gashay bal waaye Soomaaliye waxaad leedin xanti aha ay tabi waaye hebal waan aamusay maxayidu waa musin weeyeen bal waaye iniga ni dhiibay xanti qabiil ay balada ma qabiil ay qabiil ay mu ka fiicay walaalaya bal ii sheega bal habay caydo birahaygu caydo kabahaygu caydo timo la jar halaygu caaye waaba farsamada yaqaankii weeyaan dalka wax ka soo saare ayadu maxay taqaantaa ma sheegi kartaan iyagu maxay taqaantaa aqoon ma leedahay cilmi ma leedahay wax ma soo barata taariikhdeedu waa sidee xalkay ku noolaan jirtay hadda ma ila socotaa amba si kuma tiga soo celiyaba waxaan u jeedaa ma waar cidba kuma jirta mila waar meesha cidla halow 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 wallahi maqlaya garcia garcia habartii bidaaro bidaaro illa illa garcia illa ayaya illa murayad 10 jir saa u xidhan saa u bedelaysa murayad marba saa inta u siita saa u bedelaysa saa u masaxaysa saa u saarto saa u bedelaysa hala garcia please hala garcia illa hala garcia habarta illa la dhahay hala garcia habarta illa habarta ishala bidaartana leh qaloocan habarta saa u qaloocdo sida magaciida saxda ah kanaaca la dhijiray kanaaca aata waxay ka tarqabta kanaaco kanaaco waxay joogi jirtay maxaa la dhahayay taariikhdeedu dhamaan in siinaya habartaas way daba dhigtay hadda waan soo dhigay beeshkayga iyadoo leh waxaan hayaa ilaahay baan iyadoo leh ilaahay baan ahay ani halay soo juudo ma garanaysa aniga ilaahay yaraa baan ahay beesha gaway aniga hayaa soo juudaan bax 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 iyadoo guraysa ayaan hadda soo dhigay beeshkan imiga aan ku ka jiro life ka jiweel waxa laga yaabaa hadda inuu nii soo dhacay ama markan ka baxay inuu soo dhici doono khadka kulli u qabsan maayo maleenaya dhinacna la fiinay gajar dhinacna wax ka soo dhigeen waana daawan doontaan indhihiin aad ku arki doontaan habarta weyn ballana waxa ku qaaday youtube kayga inaan geeyo umada shacabka meesha ku jira markan video ugu duwan youtube ku kurda dhaxamday waxaan walaal miskadeysid faraha ka qaaday dadka walaalayaalow maxaan faraha ka qaadnaa ifritemay waxay socota ayda ma tolo shaniga ma galayso wixii magac iyo sharaf labaana lacaaya runta markan ku sheego laakiin islaam weyn ku daba dhigatay oo maalin kasta maantina ay soo gooday ku tirinaysa walaalayaal kaal kale tir kartis nasiya hooyaday way dhaafta ayayda bay laagta waa habarta ishala hadda eeg anigu dhubahantay madaxeeda uma caayo beesha dhubahantay aniga madaxeeda boqolkiiba boqol raali gelin ma qabta ayaduna beesheeda la soo raali gelin haddana aniga raali gelin buuxaan ka bixinaya dhubahantay maadaama ku gafay oo qof nolosha ka dhacsan oo meelaha shiishada iyo badeecadaha ku cabcabda oo jaadkeeda iska tuurata cunto baa leeyiri oo ma garasa nolosha ka dhacsan tahay ayaan mooday qof hagaagsan markaasaan beeldan oo soomaaliyeed u afrigaaday ma la socota haddana afarta u daba dhacaya iyadu ay soo qabqabanayso oo reerkaa sheeganaya waxaan leeyahay meesha iyadu marteen baad iga marteen halka iyadu martay ayaad iniguna iga marteen baan leeyahay ma la socota waxa weeye calaa kulli xaal hadal badan haan ma buuxsho habartan taariikhdeeda la nasiinaya habarta kaleeday ku nooshahay muddo 20 sano dhadhow mise 20 mise 20 sano ma la socota habartan waxay ka timid maxaa la dhahayay Eritrea reer Eritrea ahayd eday dhageyso waa dideen weyday leeyahay waalideen weydo waad igu waalatay waan kuu jeeda habeen iyo maalin ba midyaandi midyaandi midii qabyan midyaandi waad tahay la haysay eedo aniga hadaba i dhageyso eedo aniga qashay ba reer Soomaaliyeed kugu gifo qof sharaf leh kumooday laakiin waan raali geliyay beesha meel ay joogtaba madaxay isaaranta nimanka yar iska soo nacnacnacnacna alhana meesha ka hadlay ki afka xumaayo magaranaysa af qalloociyo afartu wadana adiga kabtaydan ku socota kama aqaana lagama yaabo inaan magacooda mar danba afkayga ka sheego ay magac igu raadsadaan ma la socotaan kuwaana muusku saasan iska ka xidha xali waa arkay xitaa inay leef ku jiranayso soo qabanayaan xitaa adiga ay kuugu horeysiyeen ayaa awaro xali inay kuugu horeysiyeen adigoo bilaad oo kiyaalahayda marba saa isha awarrin marba meel ugu eegso ku arkay laakiin aniga uma jawaabayo magacaygana lagama yaabo magacoodina afka ku soo qaado ma fahanti waayo aniga rag xiniyo halaaban la hadlaa lama hadla raga magarsa uu ka jeexan yahay waayahay habarta ay nii dhamaystiraya reer Eritrea ahay Eritrea markaan ku leeyahay qoxoontiga Eritrea ku jirtay qoxoontiga Eritrea maadaama ku jirtay waxa qabaynin ninkii qabay waxa la dhigi jiray Cabdinuur ma ila socota hadda hata si fiican dhigaha u furo waa habartani deyn weyday naxamdi xishood xishood ma jiro walaal maxaa lagu xishoonayaa ma isheey kartaan xamdi xishood iyo waxaas walaal inay xishood jir waxa waxaan loo xiray maba tuurnaa ana soo tuurnaa si kamarad iska si jeedin leeyo haasha shamada yaa inay ka qalqalu cusabe arwaani dii ma tahay ka tagina waan iska xiray baashaala waxa doontaa soo qoray insha Allah waan ilbaxayada komatiga nagban iskaga siya sheekay xalad soo saar shamada garbaaba waa ku kaas maasha Allah sana ku qurxadna marka waxa weeye maamadaas
ina maama dhaxay tamaamo inaan dhahaba umaba qalantaba umaba qalanta waayo maamo markaan dhaho waa marka shafrayaba waaba shafrayaaba calaasan waaba meel saraaban gaarsiinaya ma la socotaa marka habarta waalatay elatariya deganaan jirtay maadaama elatariya deganaan jirtay elatariya qoxontiga elatariya ku jirtay elatariya saad ogtihiin xoogaa muslimnimada ku yara badan saad ogtihiin sida etoobiya oo kale waa lagaga badan yahay xagga afrika marka la sheegay elatariya waxaa qabay nin dhulbahantaa ninka magaciisa waxaa odhan jiray cabdinuur cabdinuur alaaw marka sirta meesha maxaad naxaysaa ala maxaad ishii yareysaa waroorajinaysaa sidaa ala saa maxaad ishii roorajinaysaa okyaali marba soo saari jirtay marba saa weegi jirtay waayo isha footarigu dee walaal footarigu ma dhaqaaqaysaa suu soo taagan yahay moogti bilig bilig biligtaa ma dhahayo moogti cadka saran baa bilbilgnaanaya iyada saa umar wareejin karto carso inta leef soo gasha saa tiraa arr aburta ilahi waxba ka sheegi bina footari baa ugu jira habartare ma fahmi kartaa marka muraayad iyo marba siibisa ka saarsa marba siibisa ka saarsa ee dacaawo markaad istaawatid na maxaa sirta siiyey sirta ugu cuslaa dacaawo inii sheegaya na allah shaydaan ku yaal sheergareyo gaarsiya bliis a bliis friends malata deeqa faarax baa u qoran deeqa faarax baa u qoran bliis sheergarey gaarsii ugu rid meesheeda waa habarta ishala habarta bidaarta leh habarta qalloocda kanaaco waa kanaacabiya ku dhexdhacday waa naagta wallahi inana waxba ahayn ilaha ma gurta shiishadahay cabtaa shiishada shiishada imika waxaa laga soo waraa fiidiyo iyadoo sirqaansan oo nolosha ka dhexsan tahay oo ay shiishadii cabtay khamrigii cabtay ka farabadisay oo laga duubay mayla socota anigu ma safaado dumarka soomaaliyeed waad ii ogtihiin ma fahanteen xamdee naag magaclabaate iskada ha caytamin waxaan hala qasanin naa qofka markuu gudayn waayo qabiil ma caayayo hadda baad iga helinaysaa anu qabiil ma caayayo laakiin yadan rifaya yadan rifaya mayla socotaa waayahay habartii markaa elatariya joogta waxaa qabay nin la dhaho cabdinuur oo beelaha ma garanaysa ayay dhulbahanta ah oo reer buu hoodla ah ninkii waxay u dhashay wiil iyo gabadh markay u dhashay gabadha waa gabadh iska noormal ahayd laakiin ninka inanka sorry ilmaha yar wiilka waayo ma jecli inaan ilmo galo laakiin ilmahaygay gasha waa inaad qaniya qaniya kaa fujisa maadaama ilmahaygii gashay ana taariikhdeedii waan raadiyay anigana taariikhdeedii baan raadiyay sal iyo baar meeshay wax ku lahayd baan raadiyay mala socota waan soo xela iyadiyo koonkoonsan oo koombe ku jirta lay keena yaa kabacdii hota ishana waan idin sheegi doona qofkii ka tuure ciil hore qabtay naagtiiya hadda mayla socotaa alla ciil badanaa ciil badanaa caashaasha uka goosan laha caawa saasa uka goosan laha marta haddaan arki laha waayo ilmahayga soo fargashata waay ilmahayga soo fargto xagee bay ka baxday soomaaliya aaday soomaaliya maadaama aaday maxay ilmaheeda usoo arki wayda maxay ilmaheeda iskula soo wareeda naayaa weli lama sheegin xantigalgacala wiilasheeda facebook soo dhigtay naya halyeyadeeda ha iga cunin baan ku wir nayaa qumayo lagama yaabo nayaa toban jir toban jir iyo toddoba jir baa ii jooga maasha allah ilaahay ha idaayo allah isiiyey alxamdulilah inaad iga cawridid biyo quraysh weyaan saa loo daawanaysa xitimo hindiyaale wallah inaanan soo dhigin facebook maxay soo dhigi omaala daar soo dhig kuwaa walla waalo cawaray cawaray kuwa laangareesha jiisaska haysatid soo dhigo iyo kuwa qaracyadaad haysatid mayla socotaa si fiican dhegaysta dhegaha yaamaanay siiya marka sheekada habarta inii gelaya gabadha waxaa qabi jiray nin la dhaho dhulbahanta jabuuti ayaa waxay keen jabuuti waxay u kala bixi jirtay elatariya waxay ahayd sharshaari waa labaatan sano ka hor waa labaatan sano ka hor eeday dhegaysta wax laga yaabaa dadkiin haddii daawanay inayna markaaba ina dhalan kabacdi waxay samayn jirtay jabuuti bay kasoo qaadi jirtay maryaha elatariya qoxoontiyaday keeni jirtay dadka maryaha ka yimi jirtay waxaa la sameeyey markii dambe ninkii baa yiri safar baan gelaya ninkii markaa iyada qabay oo la dhahayo cabdinuur magaciisu yahay cabdinuur hadda mayla socota cabdinuur weeyaan buu hoodla haddii ku nool yahay la soco arrinta iyada balaayada dhigta laga kara war masalkaaga naga sii garjeeday warnimayahow warnimayahow intaas leenahay astur astrus astur yaa lagu arkina isqaawin baa waxaan ku yiri masarkiina naga sisii noqonaya yaa marka habartan habar nolosha ka dhacsan ma garanaysa ayaa yeeneenan ayay ahaan jirtay oo wallaahaya oo billaahaya oo tallahaya ilaahayow haddaan kelmad beena ku darayo awlaadayga qaar ilaahow haddaan kelmad beena ku darayo bartaas waysa qabaa ilaahow caawa malakumoo degdeg ay keen intii lay sheegay soo gudbinaya walaalayaal ma jecli inaan anigu ma garansaa wax kale ku daro intii lay sheegay allah waryuhu meel kasta wuu taagan yahay allah aar waryuhu fiicana allahu akbar waryuhu meel kasta wuu taagan yahay markii warka dhow kugu soo siinaya ma fahanteen warka keen yes okay xoogaa hadda xoogaa weyn waayahay marka walaalayaal maxaa la dhahaa islaantaas elatariya maryaha ku imi jirtay ninkii cabdinuur waxay u dhashay markaa wiil iyo gabar ba u dhasha wiilku markaa wuxuu ahaa chiis wiil chiisa chiis ma fahmi kartaa ambalaangare xoogaa ilaahay abuurtiisa weeyaan waxba ka sheegi maayo waa ilmeyro bebiya waayahay iyadoo wiil iyo gabar u haysa ayuu cabdinuur wuxuu ka aaday buu hoodle markuu cabdinuur ka aaday
ayay waxay habartii guriga ku soo xaraysay Cabdinuur meherkiisa baa ku xiran waxay habartii guriga ku soo xaraysatay een maxaa la dhahayay Cabdi Buuhol hadda ila soo wiil Cabdi Buuhol Mareykan buu hadda joogaa waa rag waliba nolosha ka dhacay oo sirxaaminta ah weeyaan waliba hadda taariikhda sidaa laga soo siiyay ashan qurbaha marka la yimid waa dareemi kartaa hooyooyin badan iyo abayaal badan baa nolosha qaarkood ka dhaceen marka kuwaas isugu ku jira ninkaasi guriga soo keensatay ninkaasi guriga ku soo xaraysatay ninkaasi inna haada yaade laba mataana buu ka dhalay hadda inaki qabay reerkiisa gurigiisa ka tagay xalaash ahaay aan babaxay waa maqan yahay waa tagay hadda ma ila socotaa buu hoodo ku maqan yahay safar buu reerkiisa kaga maqan yahay iyadina xiriir qoxoontiga joogtay deganta ma fahmi kartaa waxa uu sameeyay habarta in hada laga saaray calaa kulli xal marba inaan hawlaha maanta dhabale leh hadii la ulaha waxa sanad dhuf afka soo marsan tiri hebelow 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 aad tiri afka wax ku sheegtay xamdiyey ma ku qabsan karayna haa yara baarka gagal baa leh xoolaha afkaaga yara hagaaji waa yahay wana hagaajinay marka habarta calaa kulli xal qadarkii allah meesha ka qornaa shaydaana waa ka adeegay urbe qaad habarta iyo laba ciyaalo mataana haysata yaa ayuu ninku ku soo noqon marka dhashay laba sano uu ka maqnaay baa leh iyadoo marka dhashay buu yimid haye waa la yaabay waa wadan muslim waxa la tagay magaranaysa ay meeshii waxa la tagay allahumma salli ala muhammad maxkamadii baa la tagay adduun labada nin baa isqabsaday waa laba nin oo imaadeen oo isla reeriyeen siyadii isla reeriyeen waxa la sameeyay waxa la yiri haye maxkamadii waxay siisay shariicada islaamka waxay siisay ninkii Cabdinuur bay siisay buuhood le markaa ka yimido ilmaha hor aabi aba la yiri ilmaha waa ilma fresh adiga adalay ilmaha qaadiba hada ma la socota warafkeeda haysan weeda daan baalaha ka rifay afkeeda haysan weeda idaa iga qabanin hayga qaban baan kuur hayga qaban hayga qaban baan kuur iga leeco iga daa komitiga ana komitiga bas kaxin iga daa ma fahde waxa way akayga haysan weyde yada xamdi soo raasatee adeer hadaba waa kan warkaagii kooban koob ku jiraan kusina yadi soo mayna socotaan waxa ay sameysay habartii maxkamad baa la qoray duub baa la qoray labadii nin baa istilay ninkii magaraas Cabdi Buuhodle ayaa toori galiyay wuxuu galiyay ninkii marka ilmaha horana ka dhalo guriga baheerka xalaasha ahaa ma fahanti maxkamadina ilmihi waxay siisay ninkii ilmaha hore dhalay meherkeeda uu ku xubnaa iyada meherkii hayay ninkii ugu xubnaa baa la siiyey shariicada islaamku waxa ilmaha waa ilma fresh meherkaagu ku dhashay adaa adoo maqan adaa xaq u leh adigu qaadi baa leh sidii bay habartii waxay ku haysataa labadii ciyaal marka afar ciyaala ilmihi shan bilood bay gaadheen shan bilood ilmihi markay gaadheen mataana ahaa ayay aad waxay u jeclaatay ninkii dambe ee magaranaysaaye eereereena Cabdi Buuhodle ayay aad u jeclaatay keedii horeba meesha kuma jiro Cabdi Buuhodle saa u soo dhudhuntay baa leh hadda habartan ka hadlayo waa habarta bidaarta leh waa habarta ishala waa habarta yara maroorta waa habarta markay sirxaanto tiraha ilaahay baan anigu ahay ilaahay midkahow reer baa magaranaysa xeeji weelow cadnaan iyo xamdiyow anigu waxaan ahay ilaahay yaraabaan ahay isu juuda habarta leh subxaanallah subxaanallah allahu akbar tan hota inaan la hadlo qofkii ku qasaaray ma hayn talaa ila ilaahay kuu runtii ni sheegayay waxaan doonayaa ala shaqaftaas inaan qof ahaan oo dhimatay nolosheedu horaysay soo han jirtay haday mareekan tiim haday timid magaca Canada in isbedeshay aan lahayd ila xitaa na xitaa ma inaahay naasideedu way baad markii dhahay yaqaanay ma ila socota marka ay maade riyalo waxa weeye habartii ilmihii oo shan bilood jira ayay waxa sasela ninkan kale jaceeshahay ilmihii oo shan bilood jira ayay waxay qaatay tinder ma fahmisa Tinder ma fahmisa waa marka ilaanka la marsanayo waxa lagu darsado Tinderka kaasa Tinder la dhaha hadda ma ila socota Tinder kibe qaaday labada ciyaala shiriis baa ugu qaaday hoosta iyo afka baa kaga shubtay inaanki labada ciyaala wiil iyo gabar bay ahayn bay kana imaatana hoosta iyo afka baa kaga shubtay afki baa googoay hoosti baa googoday khatir baa loola cararay labada nin baa hadana istilay inta labada nin istilin baa hadana leeyahay waa maxay booliski baa yimid sabab baa leeyahay ilmaan maxaa ku dhacay waxay tiri ninka Cabdi Nuur la dhaho ayaa dilayay oo yiri ilmahan waa qarciye gurigeey ku noolaan maayo marka Cabdi Nuur baa dilay aniga ma aha waa ilmeheeday dhashay u soo foolatay sabab ninka haday jeceshay xitaa ninka kale ka ordisay ilmeheeday soo dishaa ma sheegi kartaa labadii ciyaal ahaa ayay kaga shubtay afkii hoosta waxay kaga shubtay Tinder omayo naya ma la hadla aniga sinin minina hadan jiri lahaa sinin minina cajuusaday daadaad joogtay daadaad ku cibaadaysan lahayd ilaahay baryi lahayd dhihi lahayd magarsa ilaahu dambiga iga dhaaf ilaahu khalad baa iga dhacay ilaahu sidan magarsa dhihi lahayd baa hadlaya aad ku aad maxash ku aadnaad teemkana taaganta qayilaysaa teemkana taaganta badeecad cabisaa teemkana taaganta nolosha ka dhacsantay teemkana taaganta magarsa wax baqtiyada ma la socota marka waxa weeye gabadhii maxkamada askartii waxa la sameeyay Cabdi Nuur ayaa khaladkii la saaray adiga ilmahan direeyay Cabdi Nuurna uu ka dhaartay labada nin baa istilay
cabdinuur baa markii hore haddi eeg sheekadayda u fiirso markii hore ninkii waxbaxgeliya waad garanaysaa marka dambena cabdinuur baa mindi intuu qaado ku aasay ninkii cabdi buu hodle cabdinuur orodkuu kaga cararay elater iyo labaatan sano ka hor ararku kala cararay caashan ragga a isku dirtay isagii dowladdii nacsiisay ararku ka carariya ciil buu la cararo buu hodle weli jooga ayadina maxay samaysay ilaahay waa wuxuu soo saaray kanaday tagta ninkii kale isla qadhaabanayana gurigeediiyo reerkeeda dumiyey magaraasa qarciyo labada ciyaalaa ka dhalayna maraykan buu jooga waa ragga nolosha faraxsantahay baa may la socotaa na adigoo sidaa ah taariikhdaadu sidaa tahay aad is og tahay hoogtu inaad batayda soo gashid bay ahayd inaad idaba dhaqdid bay ahayd idaba dhaqdid may la socotaa anugu dhihi maayo yutuko kuna dhihi maayo magaraasa sidan baan ahay ma fahante waayahay waa ilaaa habarta habarta isha goormay ka dhacday yaa ku dhuftay yaa magaranaysa yaya ciil u qabtaa maxay iminka la hadlaysaa maxay hadda la soo habanburtay ma hadda is ogaatay mayla sheegi kartaan gabadh gabooya ayaa isha ka rogtay miskiina magaca gabooya gabadhuna la wadaagtaa inantu maraykan bay ku nooshay iyadiyo ninkeedii mayla socotaan haddii magaranaysa ambadeeda xoogaa sii galgalana dee waxaa dhici karta xilliga inay dacwad ku qaaday bay ka daha ma fahanteen calaa kulli xaal gabadh gabooya ilaahu haddaan been sheegiyo cudur igu rid cudurku cudurugu xun gurud waa sidii laygu soo sheegay waana jaarkeeda laxmiya na hareerahaaga eeg markaad hadlaysid nayaa kula joogi jiray wadamadii nayaa lateriyaa qoxinti kula ahaa nayaahe namays hubsata nayaahe iyadaadkad gashad xagi reero badan oo gabooyaha ahban jaar haan jirnay haddaba iyagii baa saxi sirtaadu dhan banaanka keenay imaadeeradaa baa ku jira nayaa naagaha banaanka sirtaada keenaya aduu warantid nayaa noloshaad ka dhacsantahay aniga si fiican u dhigayso wallaahi oo billaahi oo talahay naagin adeerta ahba ii keentay sirta badankeeda anigu maasha allah bulsho badan baan haystaa shacab badan baan haystaa ii keena sira meesha duuniya inaan galo habartii isha waxaa ka riday gabadh gabooya waxayna ahayd habartan markaa saasay weligeedba u afxumay xilliyadii markaa ay gabadha ahayd bay ahayd intaan la guursan bay ahayd ishii malow baa laga siiyey magteedii baa la siiyey magteedii ila isha waa dareemi kartaa waa qaali waa dhaayo wax lagu arkay weliba markay sidaa u fadhdo waa isha bidixda ishay laadahay ba in yar u fiirsada in yar leefka in yar kubun jiri karto muraayadnad soo qaaday marba sidaa u eegaysaa saasoo masaxaysaa calaashan ishan waa caag ishana ma garanaysaa waa caashu isha riya isha riya ta riyaha ugu jirta ta riya waa isha riya marka labada indhood okyaalihii markay saa u eegto tan ma shaqaynaysa ma ogtahay tan keliyaa shaqaynaysa tan baa daalaysa tii kalea in yara xoogaadi ma garanaysa ayay ayay darandareemaysaa markaasay saaraysa okyaalihii siibaysa il keliya waxba kama arkayso eedo ilaahay baa saa kaa dhigay alxamdulillah dheh cibaadayso tugko ma tusbaxan qaado nayaa nayaa dhegayso nayaa tusbaxan qaado subxaanallah intaad da-daa taagan tahay noloshaad soo martay inaad ogtahay siday tahay ilaamaa abtinow ilaamaa teerti yeeris noloshaad ku jirtay aad is ogtahay tobankii sanaad ilater iyo fadhidaad qulcuntida usugasiiyo labaatankaad joogtad qurbahaba naama umaba eekidba nanaa qurbaha ku nool amba joogto umaba eekidba afar garan layay afar afar garan bay soo xidhataa caata daraaddeed afar carq markay hadlaysa fiidiyogan hadda soo dhigay ayaa ku jirta xitaa afar garanle nayaa anigu waan kuu sheega ciil horeaad qabtay waxaana gabadha maxay idiin soo gashay maxay gabooyaha u caaysaa sabab maxaa ka gelay hadday gabadha ogaadeen aad saysateen maxaa iyada soo geliyay sow gabadha ciil baa ku garooday godob baan tirsanayaa buu tir gabadha jirtay godob baan tirsanayaa ayaa ciil hore igu garooday may la socotaa marka godobtaasa naga tirsanaysay gabadh hore isha maka ka siisay mid gaan yahay intaku tiri baa liyago ciyaal iskuul ah nah way kaka siisay baali mase heshii naf ka siisay baali fartiga gelisa ishii lorsa banaanka usoo saartay marsa fotari loo geliyay fotari il fotari ab cajuusa bidaarley intaa aydoo dhaafin maayo ma fahanti waa qof weyn inay iga naxdaan ka baqayaa walaalayaaloo ma jecli inaan anigu caytamo saadii buraha bulshada iga barateen qof ma garanaysaa wanaagsan oo u hadasha ma garanaysaa ayay belaha gabooye oo dulman ma garanaysaa markan layna dulman kaalayna guursada maaha war kaalayna guursada maaha markan kulayna waan dulmanaha laakiin xalkii dowladdii xalkii siyaasaddii waayahay xishood xamdi maxaa ku xishooda may sheegi kartaan walaalayaal ku soco naagta karbaash waa sax waa run anigu maanta toonan waxaan idin reeriya cafis baan siiyey walaaladii baa tihiin hore u socda waan khaldamay sidiin haddana waan la taaganaa haddana waan la taaganaya gabadhii ogaadeen waan heshiinay fardusa jim leef khayr allaha siiyo fardusa jim leef aa soo qabatay cafis iyo masaabax baan isa siinay dee saasan isku ammaan siina ma fahanteen laakiin habartan iyada ma daynayo habeen kasta taariikhdeedii iyo waxay tahay fidyodaanii ballanqaadana waan soo dhigaya iyadoo nolosha ka dhacsan waayo qofka hadduuna cabsanayn nolosha ka dhacsanayn dee ilaahay abuurto ka hadlinayay
yaa iyadoo adoon ah fata ku xarlaa may tirahan aniga halaysa joodo tusbax qaato aniga igu wardiya bay tiri aniga igu wardiya salaado waa shan salaadood bay tiri saddex aniga iskale ii tukada ma qofkaasa qof iyooba bal qofka inaan isku khasaarayaba maaha marka laakiin waxaan idiin sheegayay cashinbiraha bulshada se usoo gashay caa ku noqotay rtay laakiin sirteedo dhambaa soo yaro qofkaasoo kale heeri ma gaaro afar qofaa daawada laba qofaa u sheergaraya amba waa ka baxaa afarta u daba dhaqaya xaggeeda kasoo geliya raggii dumarba ahoo nacaaya iyo beesheeda caayan waxaan leenahay sida iyadu tahay idinuguna tihiin fadhi gudirir baa tihiin ciil horaad noo qabtaan saa unbaa ina leeyahay ma fahanteen inaan ka yaroo laleeyahay waxba ina dahabaana waxaan leeyahay ina dahabo horan baraha bulshada kaaga adkaaday ninka laleeyahay magaranaysaa mowlid afbalaad sidoo kale magaranaysaa taylan dhammaantiinba horan iniga adkaado koobkii horan u qaata ma fahanteen koobkii dahabka horan u qaata marka haddana ma jecli inaan dib inigu soo noqdo waxaad caayasan caaya waxaad kirbaashaysaan kirbaasha habarta hanayaha aamusin maalin kasta soo cay hooyaday cay waalidkii cay maalin kasta waad cayda hooyaday waalidkii abaayna weligii arag wax ka sheegisa xitaa saa doontaa u caytama bal nafisa nafisa ii sheeg in nafis hadheh markaad caydid bal waayihee anugu waan la yaabsana doqomiintan ragii dumar bale aniga iska kii caayaya beesheydii gaweeye caayaya aqoon ma laha cilmi ma laha bal maxaa barateen mae sheegi kartaa haddaad waxbarateen sheega kaale waxbarashada aad barateen iyo jaamacadaha aad ka soo baxdeen oo tusaba bal habartan iminka caydamse mid aqoonaa male diinna maba taqaanto wallaahi o billaahi o tolahayna diinna aqoon waayo hadday diinta islaamka taqaanto ilaahnimo may sheegateen fircoon weeyaan fircoon taas waa fircoontii labaad fircoontii labaad weeyaana soomaalida ka dhalatay ma fahanteen marka waxa weye calaa kulli xaal qofka islaamka ah waa la gartaa xishoodkiisaa la gartaa haweel weynoo caytamas wala nin baa balaayo ku dhigay abban inii salaamaya iga raali noqda haddii makarsa intan hadlii hadala xuxunayo soo maxaa iyadu ma kirbaashay reer macaayin ballan waxaan ku qaaday ballan qof kaste iyo qabiil kaste ood ma garanaysa ay soo badgashada beesheeda gabooye amba naftayda intaan taaganahay ballan waxaan ku qaaday inaan aniga usoo jawaabo jawaabtana ay tahay mid isaga ku socota iyo histrigiisii xamdi way aamustay muddo saddex cishaa may soo hadlin waxay la soo hadli wayday histrigan raadinayo qofka muxuu ka yimid xaguu ka yimid frendis yaalla ah magaransa yo isku dhow yihiin yo is yaqaanaan qofku waa inaan histrigiisa baadhaa jabon garaankiisan soo baadhay saaxib waan soo baadhay gacantaana kusoo dhiga waana inii soo gudbiya marka intaasan inii sheegayay iga raali noqda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jannada inoo balan insha allah islaantana waan soo dhigay facebook hadda wuu ku jiraa iyadoo le ilaahay baan ahay aniga igu shushuda naag xunbay soo qabatay oo tirima garanaysaaye jiwel wax ka sheegtay oo qaawan nayaas astur baan leeyay adiga nayaa adigu ila maalintan laabto dhan marya ma xudid garamadii rafina fiinada ragaa loogu talagalay naya timiina sidii raggii waa u jarartaa naa marka hore qof bil aadana waxa ka sheegtide naya adigu dab iskugu noqo intaan lagu xisaabin isxisaabi na intaan adiga lagu xisaabin adigu isxisaabi baan ku leeyahay eedo ma fahantee waxa weeye jiwel jiwel muxuu yahay waa laga xidhaya jiwel muxuu matalaa na jiwel waan kuu macnaynayaa nayaa dhegayso jiwel waan kuu macnaynayaa waa saddex xaraf weeyaan jiwel saddex xaraf ma fahantee dhegaha furnayaa waan kuu macnaynayaa saddexda xarafa dhegaysanaya naagtii habarta la doodamaysay jiwel wuxuu yahay jaadu waxay matalaysaa waa beesha gabooye waxbaa naxnaxiyo jiwel meeqaale yad waxay tiri jiida waxay matalaysaa bay tiri geeralis haye waydana waxa waxay matalaysaa waa wayde maxaa dhacay camar haye laaduna waa looma ooyaan ku tiri nayamaadaasaa ka dhigay naayaa dhigayso naya si fiicani fiirso naayaa dhigayso naayaa dhigayso baan kuri baastaradii wax ma uraysta dhigayso jiwel naya micniisaan ku tusay aan ku sheegay calanka gabooyaha aan u samaynay iyo jiwe ee labadaba fasilaadooda hadda dhegaysanaya dhegayso ani ma rabo inaa caytan waxooga saahaya talaa talaa dhegaysanaya jiwel waa saddex xaraf jiidu waxay matalaysaa beesha gabooye waa dalladaa beesha gabooye ma fahmi kartaa jiidu halkaasay matalaysaa gabooye waa gaal mala socotaa wayda amba ma garanaysaayay yaadna waxay matalaysaa calaashan ururkan dhallinyarta weeyaan waa ururkan okay laadna waxay matalaysaa dad u soo baxay amba maxaa la dhahay amba dhallinyartii oo kalaa jiwel waxa weeye ururka beesha gabooye waa ururka beesha gabooye saasoo saddexda xaraf aan usoo qaadana okay calankaa kuusoo hadlaynaya dhegeyso si fiican u dhegeysanaya calankaas sheergarayni sida dhinacaaga ku arkayga dhegeysanaya calanku waa afar nooc saad ogtihiin ba afar midab weeyaan waa casaan iyo cadaan iyo madow iyo haruud amba jaalle say u yaqaanaan dadka ree koonfurta waayahay lumber one waxa weeye waa casaan casaanku annagu waxaan nahay dadaan dhiigi daadin
asaanku waxaan ka wadanaa tusaale ahaan dad aan dhiig dhiig islaamka inigu aad xalaalaysateen aad cuntaan oo maalin kasta kii madaxa haya kii dhaqaaqaya iyo kii ma garanaysaaye maanta lasleeyahy waxbu dadka u qabanayaanba ka basomaali wax ka bedelaya aad u burbursanaysaan u qarxinaysaan marka dambena u aasaysaan aas qaran ugu samaynaysaan shalayna inta dasheen maantana aas qaran u samaynaysaan adeer annagu ma nihina dhiiggaa waan ka badbaadnay sokeeyaha ah casaanka qaybta casaanku noogu taagan yahay mayla socotaa waxaa kuu soo hadhay qaybta waxaa kuu soo hadhay oo ku xigtaa cadaanka cadaanku annagu waxaan nahay dad qalbigoodu nadiif yahay wax kastaad nagu samayseen diinta islaamkana inaga baxayna boqolaal sanaa nagu maysateen sidaan weeyaa boqolaal sanaa calaasha magaranaysaayeen takoor nagu wadaan dad islaamaan nahay waxaas waa dhamaatay saaxiib adir cadaankaasa cadaynaya waxaan ahay qof qalbigiisu nadiif ah adigoo isoo guumeeyay adigoo caashad guumaysi ma yihi dadka gadaa hadalka ka dhicinaysa ilaali isilaali ma yihi ma raba inaan dad u gafo ma yihi calaashan xabad intaad qaateen baasina mayna marin laakiin maskaxiya laakiin maxay tahay maskaxiya laakiin maxay tahay siyaasiya xagga siyaasadda ma fahanteen marka dadka maan oran dadka wana soo takor anagoo la soomaaliya anagoo la musceedo annagoo muslim baan nahay dadkii xalaasha ahaa waddanka loogu yimid ma fahmi karta ayaanu nahay dadkii dhulka iskala ahaa baanu nahay ma fahanteen okay kasii gudub waxa weeye eeda macan kaa cadaankuna xaggaasu noo matelaya dad qalbi fiican baan nahay adigoo wax kasta nagu sameeyaan qurbihii aan kaaga soo cararnay waddankii kaaga nimid ayaa haddana qurbihii nagaga daba dimid wallahi bilaa somaali imtixaan adigoo waddankiiwaddankeygii dhulkeygii intaad naga qaaday iyo aan kaaga nimid ayaa haddana qurbihii nagaga daba timid markasa doonaysa inaad facebooki haddana nooga hanjabtid alle xoog weyna mar meel kacaad moodin ma africa ma fahanteen waayahay waxaa ku xiga haruuda amba jaallaha qofa siduu yaqaano waa cadceeda markay soo baxdo waa sidee salaada hore cadceeda markaysaa godka iska kasoo jarto saharuud maaha gabooya haddaba shalay hadduu aamusnaa amba beeshaa gabooyo isku duuban hadday shalay aamusnayd maanta ma aamusnaa dhalinyar baa usoo baxday dowladaha soomaaliya la inta dowlad la-aanta jirta imika naciilaysee la xisaabtamaya oo caalamka iyo dowladaha istusaya oo wax soo bartay ayaa usoo baxay saddexdaa saa mugu matelay calaamada xidigta madow waxaa dhaa xidigta maxaad buluug uga dhiga weydeen mashadora somaliland bad wax kale ka dhigateen maxaa madow uga dhigteen adeer calaamada madowga ah waxay noo matelaysaa hadda u fiirsada shanta soomaaliyeed shanta soomaaliyeed calaamada laguma matelo markii xitaa arinkeena soomaaliya cadaan ka tahay so shanta soomaaliyeed maaha shanta soomaaliyeed ba noo matelaysaa shanta soomaaliyeed ba madow ayaa kaga jira waayo anigoo dhalad ah la yaqaano meeshaan ka yimid aftirskaygu markaan aftirsado aan caad u aftirsado naag maxamed gargaarto halkaa ka baxdaana hayadeedna aldaaroodiya gasha ma fahanti markay ay noqoto ma garanaysa ayay gaagabooyenimiyo dalladna dee dadkaa beelahaan waxna dilin waxna dhicin waxna kufsano inaga badbaaday inigaad isdilisaan isqarxinaysaan baan ka leexano dadkaa sharafta lahoo midoobo xooggood cunayaanna mayla socotaa markaa shantaa soomaaliyeed ba madoobay aniga igaga jirtaa madoway igaga jirta waayo waa maalin kasta dad wax dilay wax qaraanaya ma fahanteen calankuna turjumaankiisa waka aabbaan inii salaamaya inagu kala kaxeeya jannada inoo balana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu see you tomorrow good night habarey taariikhdaad wataa weli taariikhdaadi waan ku daba jira caawa intaasaan kuusoo gudbiyey wuxuu noqonayaa barti one weyaan iminka waa barti one barti two iyo barti four iyo barti five inoo hadhay waana ku daba jira wallaahaya hadday fadhiiso weyday hadh weydo kilibkan waan inii soo dhigay reer youtube waxayna leeyahay wayna salaamayaa waad mahadsantihiin komitiyada aad magaransa wanaaga ay soo dirisaan reer facebook sidoo kale ha hinaasina waad mahadsantihiin tank you bayna leeyahay dadkii dhammaan ummadda intii isoo magaranaysa isoo hiilisay magaransa isoo raali gelisay leefka isoo gashay waxayna leeyahay waad mahadsantihiin tank you farmach mahad afgrisnimtaqantaakuadine ya waad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiinba meel kastaad joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inagoo kala kaxeeya sheekad wataas comitigiina furanaya hadda abihid ba cabdicali may habartan nefnefnefnefnefnefashaday ka dhamaan weyday wallahi billahi tala waan xishoonina waan xishoonina waan xishoonina walaalayaal waan xishoonayna war ka xishooda war waa maamo soomaaliyeed haddiyad xishoon weyda inigu xishooda war iska daaya war markasa nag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  ma fahmi kartaan waxaan inoo saddex barnaamij baan soo wadaa haddii ilahay nafti noo daaya mausha madaan hagaajinay wadnami hosha madan xitaa annagana saddex barnaamij baan soo wadaa saddexdaa barnaamij waxay ka hadlayaan mid waxaa ka hadlayaa takoorka
علشان تكورك جوايو كليا معها عشان شدا المقرنة صايح دت كده حمر رح حمر كعقد المقرنة صايح بيش كير الوينة بيش الجواية علشان ده صومالي وترينا يجمعنا كلا قطبيين اللي ممكن ما ذحد آسيا الصين تان كلا علوش وين لي أيانا كلا قطبي صي ما فاهم كرتا مركز يجاينا كلا قطبيين مركز قلا داس إنا كلا قطبي صي أيان دوني أنا بصو كلا مقرنة صايح أنا قشنتي صومالي أنا قشنتي بيش شنابة اسكت دوبان إن شاء الله أنا قاعد بيش شنابة اسكت دوبان أيام ربع إنا صو كلا هدول هين نفت إيد دايو أنا وكلك حيش على أنا قاعد واحد ربع إنا مركز صو كلا بيش شنابة مركز واحد ليا لامبرتو واحد ربع إنا صو كلا عدي مقليان دلها هوية مركز تجوع أبو محمد الجارتون محمد يعني مقر الجارتون وحن دونا يا إنا ضاد وين إنه أنا قبصانة إن شاء الله أنكو قبصانة ضاد داس أي تهاي ما دام أنا هاي نندل أضع ولا يقانة ومحمد الجارتون الجارته هو هوية سماله سماله يريد مش هكبر حرير وقيبة ضاد قبل كل هو يمدي أصل كي أنا هاي صوبت لي فقوقي أما صوبت فقوقه كانت ما دام أنا عرض كي هاي إنه جن أدوكتهين ولي بعد أوكتهين مركز ووجين حصي سان إنا إنا مقرن ساي كرا أوجي حسين أنا أوجي حسين ودكتين صح ولا لا مركا وحن ربع إن برمش صار عن كوا ظهر لي نو وردن تضبطنا وإلى صحد جدا ود مهد سنتين أنت إلى صحد جدا هبلي هدي تدق إمك على لها كتير مقرنا ساي سيدا مقرنا ساي لو دبلو قم بدو بلاها سيدا إمك سل عسكر قارتي سعد وقتين سل عسكر قارتي إمك سقول لم بدو مقرنا ساي مقر قارتي وذن لقر قارتي دام مقر قارتي مقرنا ساي تهرير كعصر لم بدم فهمت مرك عبرني سلام يا الله ما برامش ما برامش نوع حوية علشان سياسة الصومالية أنت تكلم دنيا دوكا قرحة كده عيا دباتنا كده عيسى إنه قرش سيد المانك استدتك أوحق الله حسوق يا عبين دم سجنا كهاد الدنيا إن شاء الله عبين دم عبين دم حكاد الدنيا عرمو بدن أنت اللي يريس وريس وتعسيدي ودكتين بره بالشدة إنك استوى عن تانس كيوي يرى لكن إسنا تشابي عن صادو في فيسبوك عن صادو يوتيوب كلام قليل مركا ود نحسنتي هند مانتي بهمودنا باش هويه الى انا نيسو تعسيدين قربها يجيباتين ونيسو تعسيي ما يفاتين دد بدن با كوميديا بدن دي سو قري الحمديه ان مغرسه داروت بان عبتي من عبي داروت والله يا هورنا وان شيغي هدان لا قبي نهاي مقل الحمديه غرسن هي داروت بان هورنا وان شيغي ما فاتين مركا وحا ويه داروت ودد وناغسن ودد ولاالديا وخبا كما عرق لكن انتي ايغو خماته وان كو حنفسينا يا سيواي وان كو حنفسينا كو خغني وليبا إساق وضد أسلد جنوه وضد أنشارن هاي وضد أصحاب وضد النجاد حيسا وضد المقرن صحوقا ما شاء الله أيوه جنوه حدا يوحي جسوا قال الحق تنير سومالي لا وي أبي هنا نساق جسوا بودي قا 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 نساق ببرصان يا جنوه ملكوده مارك أسد أسوي يا لما أنت بقى ويا لفت جيسا إما كم كده بتشرا سجل السبب تا وما ديبان وأجي هاي صغير يا كبير لما هيرو ما ديبان رشوا والله شجع الماء هو يور رشنا والله شجع إنه ولا عن هو اللي بعنا عورت كنها أصلا ده مقلب عن كتره وبغر بالباش سكنك الباش وصل سكنه مركا ودنا هتسنتين مركز تشوبتان بلاه يجوي وانكرها اللي جلنا يا بقول كيف بقول عيها نسوا تشيدو براها بلشين انتم كتيرو وحوي ضدك جبت هو نصب كعب على عيا اسكدر قاتا انت عاصو سنة انه قلنا لعيا عيد دكتين واي براتي انت عاصو سنة بتجاني هو بوني هو سيدني هو مدرق لها هي وحركي امك بيبي سدا بيبي سدا وحركي فيديو يسأور تشيلس دوا بيبي سي صومالي فيديو وسأوري تشيلس من الكل وحيلا هاي نين كان نين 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 مقرني ساعة والله بيني بين شجرين هرجيسا كبح ترى كبس صار بوبلي عالم كي وضن عالم كي سومالي دو حوي دي سنة أنا كر لاقى وإنا عليه إنا القبيلين كأكل سوماليات نين كمدة أو كم طلعي أي سأوري في لسان أو كم مال أنتم فرتين مال ككبارا وكو أنت عصو سنة دقن كو ديوك كم تكش قيست كبار خرا وما ذا كتير ما وح وضن كي برشدي كصبع يا بيبي سيد لفتي كده كرف يا بيبي سيد لفتي كده والله بالله قلت كوا جوايها اه انت اساسا ما قرانا سافديا او نوع كسته تليا نوع كسته سا ورشد وكسا ساريا ما فاهمي كرتا انا يا رايما كقبيلونك كرا او ما قرانا سامالي رفرتو عشان صوبتي سيده ما قرانا هولها كما حل جامعه لو سبع جامعه دو سبحي اي دبا اي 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 دبا ردي او ليه وبيبي سيد دمايت اني كان قاد حق حسن سعالنك ما حسيت يالسا ساسي بيتشكو وصدغيان wax ku cusub ma habl shadeena wax ku cusub ma hadalkeena hooyo ee waa wax insurnimo ku wada insurnimo oo ta ku yaraa dad oo ta soo wareeso intaani karta marka barasho badan baa ino soo socda ino bilaabmaya insha Allah ilaahay idinkiisa waynikaas janada ino baana bye bye ino kala kaxeya assalaamu alaykum